magacayga waxa waaye nuur bare cali waxaan ahay kansalihii hore ee faafi waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii daraato ka dhacday meeshan marka arrintii dadkaas baan hore ay ka dhawaajiyeen waxba kama jiro sal iyo raadtoona male dad qaxootiga intuu shir u dhigay ay tashadeen oo la dirana ma aha haddii uu dhib haasto halkan ayay imaan lahaayeen wax kasta oo deegaankii qaxootiga ka dhex dhaco halkan ayaan ku shirnaa halkan ayaa lagu dhameeyaa wixii deegaankaas ahaan oga dhaco halkan aan ku dhamaynaa wixii qaxootiga dhexdiis ka dhaco halkan ayaa lala imaadaa meeshan ayaa lagu dhameeyaa meeshanna waa meel nabadeed meeshan waa meel nabadeed oo maaragtay xagadheere ama geedkan waa geed nabadeed marka arrinta ay sheegeen sal iyo raadtoona male waxba kama jiro soomaalida waxay tiri hasha geela iyadaa cuntaa iyadaana cabaadaa shaqsiyaashaas meesha tageen shaqsi ka mid ah ayaa buushgariyay arrintan magaciida waa mahad maxamed deere waxaan ka mid ahay deegaanka faafi dadka waxaan leenahay waxay meeshaa la tageen waxba kama jirin waxay ku hadleen meelahaan qashin qubka ku shuban lahayn baa la xire qabriyaa nagal reebte meelay magaaladay gubato aan wax ku samaysan lahayn baa nagala ooday meelahaan ku tashanaynaa nagala oote xagar dheer baan ka cararhaynaa hadalkaas ay ku hadleen waan beentaynaynaa beenwa ilaa arrintii maano qolada inta ka baxday waxay xagar dheer ogeyd ma aha wuxuu deegaan ogaana ma aha wax raalli laga ahaana ma aha waxaa isgoosteen afar qof oo isku sheegsheegtay oo weliba shaqsiyaal gaar ay sii wateen waxaa la yidhaha maxamed nuur geedi waxaan ka hadli lahay waxaan daba joognaa hadalka dadkaa dhibaatada ay ka sheegeen deegaanka ama difishinka xagardheer ama locationka qaxooti iyo deegaan waa la wada degan yahay wax dhibaato eh oo dhex yaala waxaa la yidhahdaa haaruun maxamed deeqow waxaan ka mid ahay odayaasha faafi waxaanan ahay bs comit chairman beri hore meelahan carqadihii ka dhaceen iyo waxaasaa imbiga maaratay dadka u magacbay odayaasha u magacbaan ku jiro chairmanka ahay eedeentaas soo jeeda waxba kama jiraan waanay khaldameen dadkaasay si xun baanay maaratay oga fakatay taladaas aad iyo aad baanay u khaldameen wax ka jirona male anaga bs comitida odayaal baan nahay qaxootiga iyo deegaankan isku mid buunoo yahay subax kasta odayaasha duqowda iyo nimanka maaratay qaxootiga waa wada fariisanaa oo waxa dhibo dal ka jiro iyo wax dalka maaratay dhibaato oo ka jiro iyo wax soo gale iyo waxaasaan iswaraysanaa wax dhibaatoon had ognahay ma jiro dadkaasna dad had markaa intuu maaratay tala dhowr goor baan u yeerinay dhibkana wuxuu ka imaaday meeshaa yaree gawaanka ahee laga ganacsado gawaanka laga ganacsado waxaa dad yar baa maaratay meeshaas ayaa ku haray oo asaga iyaga dalbadeen inay iyaga wax ka daydaan oo dadka maaratay tokayaha xoolaha la qalanayo inay ayag qalaan dadka kalena uu iska joogo maaratay wixiise la siiyo wixii maaratay faa'iido u fulan ayag ay ka qaataan hadan odayaasha nahay waan u yeerinay dhowr goor baan ka wada hadalnay dhowr goor baan ka wada hadalnay arrintana ayagaa diideen waxay yacni macnaha la noqotay inay maroorsan karaan becsha in ay haddana mb iyo chief d c heblow ay dhahaan arrintaa waa khalad kalo haddana dheeraad eh marka arrimahaas aad baan oga xunnahay dadkana annaga qaxootiga ma wax dhibaato uma ogolin waa dad walaalaha annagoo soomaali eh inaan waana wada dhaqan jirina soddon salaanso wada dhaqanayna haddana inaan wada dhaqanaan rabnaa ani magacaya salaamed axmed shuuriye waa odaygii eriyagana waanahay arrin yar oo ayaan dhaweed muxuu ahaa meeshan ka dhacday niman muxuu ahaa walaalaha annaga qaxootiyada ay meeshan ka tageen ay halkaa aadeen yaan loo mohda in muxuu ahaa bal laga hadlo oo bal wax laga dhaho masax baa warkoodii marun bay ku tageen masax bay ahaayeen may toosnaayeen mise way khaldanaayeen runtii way khaldanaayeen baan dhahaynaa ani gaar ahaan baan dhahay sababtoo ah waxaan caado u leenahay qaxootiga deegaan waxaan caado u leenahay wada shaqayn baan caado u leenahay geedo yaryar iyo geedo waaweynba waan leenahay guddiyaba isku dhafan baan leenahay wixii na soo dhexgalo hataa nafba ha go'dee qofba ha dhintee waxaan caado u leenahay intaan isku imaano laga wada hadlo inaan mag isa siino wixii kaleoo yar yarna waan ku filannahay dadku waa bini aadan carab iyo ilkaaba isqoomi kara ninku maxaan ku radaa ama gar ha ahaato ama ha guracnaatee wax wuu taban karaa wixii la tabatay haddii wax la tabanayay sababtii meelihii iyo marankii loo seegay weeye midda had aan ku eedaynayno inta badan wixii maxaan ku radaa qaxootiga ismaamuli waayaan
أما دارينو دحدودا إيغي لوكال كاكودا وحنا نعمكو أها إن جيت كالاكينا وهم فلنقاينون كوا هذا هدول لوكال كردرين هنا أنقبنا هدي إي كردرين هنا أنقبنا سيدا صور نعمكا أرنكا صور حنكو إلينا مركا كواد ويغدو البوتين أنا حفيز عن أما جيدا هم بيغدو البوتينو هدان أوضي غوضي أنا قلت لوكال كلي أوضي أميه أيغن وان واحد كيسس كا دعا يوني سيارنا وي صرف فاكريسا دولة كينيا وي صرف فاكريسا سيب محنكو رضا دحد حد بان أغو نصاف كرينا وان أغو أذيقنا مغعي غهرت ونمع عمر آذن وأنغا أودتك ديغانك أنغا أودتك ديغانك أمركان هاي وحوتي ماشن وحوت دقنيا هاي صدن يسديد سنة سدح سنة ما فهم أنت دتك الدقنة إيه ولا اللي ما أنكو سوء دويل إيه نقوش أوفي دينو قوش أنا قد أقولك إلا قوش أنا قوينا اللي بدي جام بقوليه إيه ولا على حنا قا هاين ومرت ذا هاين أون هدنا إسلح جلني أون إسلح بر إسلح إسبرني إيه شرفت هاين وهذا ما أنت أفرقف أو شخص إيه إيه هم جري رادي أنت ككعان ay dadkaanaga isku diraan oo dib qalqaliyaan horta aad baan oga xunna anaga shakhsiga asaga aad baan oga xunna